الدين. اهلا وسهلا محمد. الحمد لله. سودو دار السلام مول. دار السلام مول. دار السلام مول كسودو وهذيك. خلاص صح. دار السلام مول. دوال فريدون. سلام مول او ميد كميده مولال كوغو واوينه عاصمه هرجيسا halkan waxa uu ku yaalaa xaafada shacabka waxa uu ku dhajisay wasaaradda arrimaha dibadda waxaan booqnay caawa moolkan oo ah mool aad u cajiib ah si weyn u heersan ahna loo shaqeeyay waxa kale oo moolkan isaguna kamida shirkada kala duwan oo iyaguna moolkan tukaamo ka furtay oo ay kamid yihiin shirkada loo yaqaan Pizza Hut ee iibisa biizooyinka iyo adeega cuntada sidoo kale kambaniga loo yaqaan Cookies Time oo isaguna ah شركه aan ah oo iyaduna adeegada kafeteriyooyinka iyo waxyaabaha ku shaqeysa shirkada alaabaha kala duwan ee iibisa muraayadaha wax lagu daawaday casriga talaagadaha iyo adeegada kala duwan ee loo yaqaan LG oo iyaduna ah LG brand shirkada kale oo Turkiya moolkan ayaa wuxuu yahay mid ka mid ah moolasha ugu casrisan caasimada Hargeysa ee dhawaan la furi doono waxa booqday MMTV tiimka asxaabta ayaanu caawa halkan kula kulanay maamulka kala duwan ee Dar es Salaam Mall iyadoo Hargeysana uu ku lahaa goobo kala duwan oo Dar es Salaam Mall uu ku shaqeeyo sida suuqa hoose ee Hargeysa iyo kasoo horjeedka Guuleed Hotel balse waxaanu eegi doonaa mallkan cusub iyo adeegyada uu soo kordhin doono